afarta beelood ee walaalaha ah ee muusaha iyo madhibaanka iyo tumaalaha iyo yibaah wax weeye wadankani beelnimadii wuu dhaafay dimuqraadiyad baynu qaadanay asxaab qaran baynu samaynay wadanka loo sameeyey saddex xisbi baa jira saddexda xisbiba dee waa la sameeyo guddoomiyeyaalio golo dhexeyo iyo golo hooseba waa leeyihiin haddii aynan saddexdii xisbi aynan ku mimin oo aynan golayaashii dhexe gelin oo aynan siyaasiyiinteennu amba dibadjoog ahaadaan amba gudajoog ahaadaane aanay xusbiyadii aanay waxla sheergarayn inaanay ka mid noqonayn taas waxay noqonaysaa inaan dunida baashi ka tagano inaynu markaa wasiir ku doodno innaga oon sidii ummadda aynu la deganayn wax u qaybsanayeen aynan ebeedankeeda leeyahay aan dheerdheergaranayn waxaan idin leeyahay xusbiyada kala gala contributionka bixiya waxay doonayaan ma doona taasi waa taa ta labaad madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo run ahaantii kama duwanaa saddexdii madaxweynaha hore wasiir ku-xigeen buu riyaala bixiyey isna wasiir ku-xigeen buu bixiyey isaguo siilaayo wuxuu raaciyey la taliyuu raaciyey waxa shalay la ii sheegayey in sideed xubnooda ka shaqeeya madaxtooyada oo reerki inkastoo anugu taa hubin sideed baa ka shaqeeya laygu yiri waxaa leeyahy madaxweyne meesha way kuu bahantahay horena way kuu doorartay iminkana damac baa kaa haya way kaaga fadhiyaan wasiiraanu kaaga fadhinaa oo agaasimeyaal baan madaxweyne kaaga fadhinaa xukuumadaadana waanu taageersanahay aad iyo aad baan u taageersanahay waxaan la hadlaya ayaa kale beesheedan gabooye la yidhaahdo waa afar haamood bay ka qaybsantahay waa madhibaan muuse tumaal yibir meel waliba saamigeeday doonaysa xaqana way u leedahay laakiin qaylada kale iyo xajiimaynta hala kala joojiyo iska daba hadalka reernimo inooguma ficna wixii laynagu sheegi jiro ma nagu sabaxay dadaan isku daba hadalo xale waxaan maqlaayay wax aniga igala qurux badan ma ahayn rag baa hadlay qaar baa ka daba hadlay arrintaasna waa wixii laynagu xaman jiraye danta reerka meel ha loogu soo wada jeedaan leh danta reerka meel ha loogu soo wada jeedo talabaad qurbajooga beelahan la haybsooco xaggay reerku ka dhinteen ma waa iyaga weeye ganacsigii kuma jiraan waddankii asxaabtii qaranka soo geli maayaan waddankii soo dhisan maayaan doon keliya berbere ka soo dejin maayaan war ganacsiga soo gala oo siyaasadda gala ayaa qurbajooga beelahaas la haybsoocona waxaan leeyahay waan idinkaa reerka u cidiya haddaydinaan wax kalena soo tarayn bal idinku ganacsiga soo galo bal idinku taasaa noo sharafa annagee bal muuqdaan idin leh haddaydinaan sida jaaliidaha kale idinaan waxba soo tarayn oo idinaan iskuul soo samaynayn oo idinaan mucaamada soo samaynayn idinaan wax qabanayn bal annaga waa noo sharafa bal ganacsiga gala oo muuqda intaasaan qurbajoogaygana dhowr jiro horena waan leh nin keliya waxaan ku ihi ganacsi ku jiro beelaha ayagaahi ma jiro nin keliyoo dabaq dhisay ma jiro waxaan leeyahay qurbajoogana xaggiinu beeshu ka liidataa xaggiinay ka liidataa idinkuna waxaan idiin sheegayaa kaalintiina qaata oo siyaasadda gala oo muwaadiniin baa tihiin.